habeen macalin sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeelka furo daa wararkii ugu dambeeyey waa habeen arbaca ee soo galayso wasiirkii hore arrimaha gudaha ee xasan sheekh maxamuud ayaa faallo ku garaacay madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo islamarkaasina sheegay dhowr qodob inuu soo celiyo inta uusan xilka ka dhigin hantida qaran waa inuu soo celiyaa waxa uu yidhi madaxweyne CBB kursiga kugama hayn karaa waxaa maalmahan soo caddaanaysay in lagaaga adkaanayo loolanka baraha bulshada oo aad ku bixisay malaayiin doolar si lagu libaaxeeyo dadka ka aragtida duwan loo sumcad dhaamo baalladan ayaa waxaa qoray wasiirkii hore arrimaha gudaha ee ninka lagu magacaabo xildhibaan odawaa ayaa ku garbaashay warbixin xasaasi ah haddaba maadaama aad ku fashilantay hoggaaminta dalka waxbaha isku mashquulinin inaad muddo kordhin raadsato ee fadlan soo celi karaamada dalka ayuu yidhi lambar kow fadlan soo celi lacagta aad ka dhacday dadka reer beledweyne weli qaybtii jayna ayaa ku harsan qaanadaada ee fadlan soo celi labo fadlan soo celi ciidanka qaranka ee aad geysay ama u dirtay si aad u naafayso maamulka jubbaland una huriso colaad beeleed fadlan soo celi karaamadii mujaahid qalbi dhagax raaligelinna ka bixi cadow dhiibistii aad ku samaysay sidoo kale onlf ka saar liiska argagixisada aad ku shaabadaysay master madaxweyne afar fadlan soo celi haybaddii baarlamaanka federaalk oo aad afduubtay markii aad si sharci darro ah ku riday guddoomiyihii hore ee jawaari fadlan soo celi wada shaqayntii wanaagsaneed ee ka dhexaysay dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka fadlan soo celi canshuurta dadka muqdisho ugu dhis wadooyin burbursan ee roobabka qaadeen islamarkaasina maalmihii lasoo dhaafay wadooyinkay isku beddeleen bad fadlan soo celi furnaashaha wadooyinka xamar oo aad xirtay saddex sano ka hor si aad u caburiso dadka reer xamar fadlan soo celi xurriyadda saxaafadda ee aad qaarna iibsatay inta kalena aad caburinaysid qaarna aad xabsiyada ku hayso fadlan soo celi xurriyadda muwaadinka iyo dhaqdhaqaaqiisa oo aad xanibtay fadlan soo celi ciidanka etoobiya aad dalka ku baahisay oo haatan soo ridaya dayuuradihii rakaabka ah ee gargaarka siday islamarkaasina dalka aad ka saartaa fadlan soo celi wiilasha aad u dirtay eritriya oo aad u soo tababarayso in soomaaliya ay dalkaasi oo kale ka dhigaan diktator ama dictatorship fadlan soo celi wadahadalkii miro dhalka ahaa ee lagula jiray somalilan kana jooji colaadda aad ka hurinayso dhulkaasi nabadda ahi ugu dambeyntii fadlan soo celi neefsiyihii mashiinkii aad ka qaadatay isbitaal martini adigoo naftaada ku ilaalinaya wasiirkii hore arrimaha gudaha ee federaalka soomaaliya master odawa ahan xildhibaan ayaa qoraalkani waxa uu ku garbaashay madaxweyne farmaajo islamarkaasina sheegay inta uusan xilka ka digin in saddexdaas qodob uu soo celiyo islamarkaasina dalka uu sharaf ku sii lahaa doono laakiin iyadoo saddex iyo tobankaasi qodob uu ku maqan tahay haddii uu xilka isaga dego waxa uu noqon doonaa nin bar madow ay ku taallo islamarkaasina siyaasaddiisa dambe ay noqonayso mid goddheer ku dhacdo oo ah biile ah kii hore calansida media haddii uu ku dhaafay fadlan mar kale dib ka daawo dhinaca kale bishaar abshir geedi oo maanta loo magacaabay taliyaha booliiska ee maamulka galmudug wareegta kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidamada booliiska soomaaliya jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa waxa uu taliye cusub loogu magacaabay ciidamada booliiska dowlad goboleedka galmudug islamarkaasina wareegtadaasi ku magacaabay jeneraal bashiir abshir geedi oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa loo magacaabay xilkaasi sida lagu sheegay wareegta kasoo baxday taliyaha guud bishaar ayaa horay xilal kala duwan uga soo qabtay booliiska soomaaliyeed wuxuuna mar soo noqday taliyihii qaybta booliiska ee gobolka banaadir sidoo kale wuxuu mar soo ahaa taliyihii laanta dembi baarista ee booliiska ee CID-da wuxuuna sidoo kale soo qabtay xilal kala duwan taliye bishaar abshir geedi ayaa bedelaya gaashaanla sare cabdixakiin xuseen macalin oo xilkii hayay wax ka yar saddex bilood waxaana loo magacaabay 22-kii bishii febraayo ee sanadkan 2020-ka kadib wareegta kasoo baxday xafiiska taliye xijaar islamarkaasina taliyahaasi reer galmudug xilka iska wareejiyey ama iska casilay dhinaca kale shirkadda somtel oo ka farxisay caruur agoon ah iyo dan yar isugu jirta islamarkaasina lasoo bandhigay shirkadda isgaarsiinta somtel ayaa deeq dhar ciid ah gaarsiisay caruur dan yar iyo agoon ah oo isugu jirta xarunta doctor qadre ee dhaqan celinta ee daryeelka caruurta ee ku taala magaalada muqdisho shirkadda somtel ayaa deeqdani dharka ahi ugu talagashay inay ugu farxiso caruurta agoonta iyo kuwa danta yar ee ku xiran xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka caruurta ee qadare waxaana dharkani caruurta loogu talagalay in ay ku ciidaan madaxa suuqgeynta somtel mudane axmed ciise xaaji ayaa sheegay in shirkadda somtel isku hawshay in ay ciid siiso caruurta agoonta iyo danta yar ee ku jirta xarunta doctor kadare waxa uuna sheegay in dhar u qaybiyeen in ka badan 300 oo caruur ahi
أحمد عيسى مدح سوقي عند صمت الآيات المامي إن شركة الصمت تاجنت هاي مركز ديار أتاهي إن أي جانسي صدق الصومالية جار أهان كوا أقنت يدن تير حليمة عبد الله أو أهمام الملك حرونت دليل كعرور تدن تير يا أقنت ديا عن دكتور كدرت أيا أقوم هاد عليه شركة الصمت الداخلاني درك عيدا هي أقول تلاجلن عرور تحرونت كوا حريصان إسلام مركزنا أقنت أبدا شركة إسجارسين الصمت لو كم يدها الشركة ده أقوى وين دلك أيا جانك جيستي عوينات الدرك الصومالية دوحة أين الشركة ده مرر بدن سيدا أو كلا أقو فرحيسي عرور إسوغو جرا أقون إيو كوة دنيار أهي لنا عكال الدولة الفدرال كصومالية أو باش عالم ككدل بطي إن لو بلاميو مدح قبل يديدا لغالا ريبو أحمد مدوبي سلا مركاسنا إنت كلا أي تري هلاي كينو ورر لغو كرسون يهي أو ورباهين تهليسو أيا شيغي إن مسؤولين كترسان مدح طويدة صومالية أي حبناها باش عالم ككدل بدين إن لو بلاميو مدح للدولة قبل يديدا دلك مركا لغا ريبو مدح وينها مأمول كجوبلان أحمد إسلام أحمد مدوبي فيلا صوماليا يا شيكتا إن أي دونيسو إن أي لكولان طوما دحل مامول قبالي دادا إيو مدحوينها بودلان سعيد عبد الله الداني سيلوغا ودا حدلو أرمها عابوغا سغالي تمن دور شوي كحالة دها أمانك إيو أرما سياسة ديت أو فربادن سيدوكلا فيلا صوماليا يا دلبطة إن كولان كاسي أو أولاين كأهي أي قوب جوكا نوغدان حبناها باش عالم كقاركود بلسا أوسان كسوقيف جالين مدحوين أحمد مدوبي أو أي شيكتي إن أيسان أقون سنين دورشانا لغا قبان دونو جبلان لما أغا سيدا أي أغو صورتا قلي دونتا دولة صوماليا دالب كيدا بلسا حكتا أنهلين أي شيكيسا إن أيسان ولي أخبالين حبناها باش عالم كسيدو كرنا أيسان ديدين صوماليا وحي لدالة دع صوماليا وحي لدالة دع عيسى عودر كعابوغا سيغالي طوان كاس او صو دنتي انكبادان كون قفود هالكاي كون دواد لحدان قفنا او دنتي وحانا لغو باقي ان دولة دن دحي الدولة قبالي ديدا اي امدوبان سيدي وحلوغو قبان لها ارين تاني ما داما امن كان او عودر كعابوغا سيغالي طوان حوغيستي سيدو كلا ميلها قاركودنا اي بيو بحو ادو حوغن اما فتهاد وبيو شبيل اي صوب الله متي بيش عالم كا يا سيدو كلا دونيسا ان دولة دا ديحي اي الدولة قبل يديدا اي كوضا حدلان سيدا لغا يالين لها ارمها دورشوين كا ايادو او كدكتي ان دولة دا ديحي اي قبطو قوان اي سان دولة قبل يديدا فاليكا اهين اسلامر كاسين اني قول اسكو سوحرت اي كيليجيد dib u dhigta doorashada taas oo aan laga yeeli doonin horena u sheegtay beesha caalamka ee wabiga shabeelle oo ku fatahay magaalada badweyne iyo dad go'noosan isla markaasina barakac xoogan ayaa ka taagan maanta wararka ka imaanaya magaalada badweyne ee caasimadda gobolka hiiraan ayaa sheegay in xaafado badan oo ku yaala magaaladaasi oo ku fatahay wabiga shabeelle ee magaalada biyaha wabiga ayaa galay xaafada magaalada badweyne qaarkood dad badan ayaana isaga barakac guryahooda kadib markii ay biyo buux dhaafiyeen waxaana sidoo kale jirta dad weli ku go'doonsan xaafada qaar isla markaasina doonaya inay ka soo baxaan dadka isaga barakacaya magaalada baladweyne ayaa gaaray duleedka magaalada halkaasi oo ay ku haysto dhibaatooyin badan waxaana hadda xaalad adaga soo sheegaya magaalada baladweyne waxaa jirta cabsi laga qabo in ay sii kordhaan fatahaadda uu sameynayo wabiga shabeelle maadaama ay weli da'ayaan roobabka xooggan waxaana xirmay qaar badan oo ka mid ah wadooyinka magaalada baladweyne dadaalo lagu doonayay in lagu hortago fatahaadda wabiga shabeelle ayaa fashilmay maamulka heer shabeelle iyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa horay uga seexday in xal loo helo fatahaadda uu wabiga saameeyey islamarkaasina maanta dhibaato xooggan laga haysto si kastaba haatee xaalad bili aadanimo ayaa ka jirta magaalada badweyne wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doona xaaladaha ugu dambeyso islamarkaasina iminka la arkayo dad aad u fara badan oo barakacaya oo u socda duleedka magaalada baladweyne allah ka badbaadiya ayaa laynahay waa bil rabadaan biyaana soo gala dad aad u tabaalaysan islamarkaasina cudurka caabuqa 19 ayaa farabaana ku haya dadka islamarkaasina dadkii nolol wanaagsanaa ku jiray ayaa iminka teendhooyin soo hor fadhiisanaya sama ayo biyo haysanin waxna haysanin qoraxna jirta roobna oo jiro caabuqa 19 laga cabsanayo xaalad adag ayay ku sugan yihiin reer baladweyne.